dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in howlgallada dhulka ay sidoo kale inta kuwa cirkaba oo Mareykanka ka taageera ay si buuxda u bedeleen jihada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. muddooyinkii ugu dambeeyay Mareykanka ayaa waxa uu fulinayay kana taageerayay Soomaaliya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab gaar ahaan kuwa cirka ah. sidoo kale inta isbedelo weyn ayaa laga dareemay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab muddooyinkii la soo dhaafay. isbedelka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sheegtay in la wareegay goobo muhiim ah sidoo kale inta horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nafta lagu dhaafiyay gobolada Shabeellada Dhexe sidoo kale inta Jubbada Hoose isla markaana duqeyn sidoo kale inta dagaal gafool ah ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale inta saaxiibada caalamiga ah oo kaashanayeen ay ku dileen gobolada Shabeellada Dhexe sidoo kale inta Jubbada Hoose. muddooyinkii la soo dhaafay waxa socday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyadoo howlgalkaasi loogu magac daray Seefta Qarsoon isla markaana ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. waxa socda dagaalka fool ah u dhaxeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ay guulo la taaban kara ay ka soo yeeyeen kooxda Al-Shabaab isla markaana iyagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaashanaya saaxiibada caalamiga isla markaana duqeymo badan laga fuliyay deegaano ka tirsan Misaad Cali Guduud iyo Sooman iyo sidoo Hiiraan. sidoo kale inta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay in ay kala wareegtay goobo muhiim ah kooxda Al-Shabaab isla markaana amniga 96% ee hadda gacanta ku hayso deegaanada isla markaana ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. waxaa jira howlgallo qarsoon isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wadaan. haddaba sida aragtaa warkani dowladda ka soo baxay oo lagu sheegay in ay guulo la taaban kara kooxda Al-Shabaab laga gaaray waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.